بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كل انتم ولا سندقي سياش ان شاء الله يوم الكسوه عندنا لا سوتان ومرك لي برنامج كاني طريقه توسن وسؤالها الدين قاعد يسوي ديسان اسلام مركان هل كان ديك جوابنا يرو ديار ودين هي شيخي برنامجكو فضيله الشيخ محمد شيخ عمر درر الله الله دوره علمك وبركيه دمرك سياشا وسود وني ملك سو جوغان وحانن كعصنيا دغيسه كسو برنامجكا ايو سورته كشو انو لا سو هادلو inuu ku bilaabo magaciisa oo dhammaystiran halku nagala soo hadlayo iyo su-aasha oo uu soo koobo intaasbuu insha allah mar israacin doonaa isagoo ka dheeraanayana radiyowga uu naga dhegeysanayo inta su-aasha uuna weydinayo ama khadka telefoonka un su-aasha naga weydinaya toddobaadkan dhegeystaha ugu horreeya barnaamijka inoo bilaabaya ayaan u yeedhaya halo asalaamu calaykum wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu waa maxamed alagaana waa la saarnaya degmada magaalada boros waayahay magaalada boorama gobolka awdal soo dhowo maxamed waxaan weydiinayaa sheekh omar boores xoolaha marka la qalan ee facawrkan ayaa waxa lagu kala gurtaa xoolo waayahay ari waaye diinta islaamka mara maxay ka qabtaan aad baad umaadsan tahay waa tahay dhegeyse xigaan gudbi assalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu waan ku soo dhowoonaya walaalo waa dhowey xubaley sheekh dilbaad doon salaamaya xayaak allah waxaan tahay asmaana jooga magaalada hageysa waayahay sheekh insha allah saddex saacadood baan weydiin doonaa waaye inta koobaad waxa weeyaan meelahan mawlacyada ee magaalada ka mid a lagu tukado iyadoo dadka arday badan nagula taliya in meelaha dhadhow aan kusoo tukano ayeoso gala casirka waaye marka meelaha maxay jirta ka qabtaa ma weydiinaya waaye su-aasha labaadan sheekh weydiinaya waxa wey qofku haddii qof intay ama qof maba adigoo keligaa iska soga aad ka saamaxdo oo aad ka saamaxdo saamaxadaas ma dhacaysa idinkuna taragba waaye su-aasha saddexaad waa weydiinaya waxa weeye dadkan suugada ee hadii se suugada ku caan baxay ama magaalada ama xaafada wax ka hadla hadday tiraan koobad keena ee waxaa shuruudaha ku jirta in dadkii waxay lahaa loo celiyo waaye markaa maadaama uusuu qof badan kala baxay loo garanaya in badkan dadkii lahaa taasoo kale sidan koobad keenaya adoo laga dhaafaya waa maadsan tahay dhegeyste xigaan ku socon doonaa halo waalaykum assalaam waraxmat ullah xayaak allah waan kaa qaadnaa aniga sheekh dirirba soo dhowow magaca ku bilow waaye waaye qof ma hub inta waxaan maqlay arrintiisu inay cataato soo taaso markaa waa qofaan maqlay inay dayax ku dhex taalo bal waxaan doonayay shoo qolgaan aya jaali saaro waayahay dhegeyste xiga halo asalaamu calaykum waalaykum assalaam waa halkan aygo arrinta jooga waayahay maxaalaad weydiinaya sheekh ay adunka shirkadaha ay yaan baqtiya nasiib daraan imika markaa qof waqtiga masiibka haduu helo meel kambeni inuu ka shaqeeyo kambeni waxa uu helay numberka uu isticmaalaya inay leedahay meesha uu ka shaqeynaya ma isaga ugaartay waxaasi se shirkada leh matalan tusaale ahaan waxaa la yidhi waxaasa nasiib lagu helayaa kadibna qofkiibaa helay macnaha waxaa leedahay waxaa lagu siiyey ma qofku uunbaa ku tasarufaya siuu doono u isticmaalaya amba isaga qaadanaya ama cid kale ku wareejin kara mise waa shirkadda iska laho ka talinaysa waad leedahay tusaale ahaan telefoonka lagala soo hadlay oo kale ayuu isagu leeyahay shirkaddu ay leedahay waaye marka wixii isagu shirkaddu ay lahaa oo telefoonka ahaa marka isagu uu helo mise kadib aala wixii mise shurti ugaa waa tahay khadka telefoonka xiga asalaamu calaykum waalaykum waalaykum assalaam walaalo walaalo waa khadar axmedo jooga magaalada argisa waayahay walaal waxaan ka shaqeeyaa meherad ninkaa shaqaale u kahay waayahay walaal waxaan doonaya in laga daadaro alaabtaya meheradaha kale naga soo qaada ku dhex dilaalaa meheradan joogo alaabtaanad haynin alaabtaanan hayn baanta meheradaha kale nasoo qaadaan ku dhex dilaalaa meherada marka qofkiina waxaa tirahda waan kusoo iibinayaa ha laakiin meheradda kuma dara wixii aan ku dilaalo ee jeebkan ku rita waa tahay bal waa diintood waxay ka qabto aragga sodon
فضيلة الشيخ. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه. اللهم وفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. سؤال محمد وحيا هيد نافك هيلب كيسة ملوي من كرا ناف نور لما قيب كم يدي وحيد هذا هو الله بعنا هو وحن قنا يا ربوي لكن قاربنا يا نوي تران ودنا نافك النوري وكد وين هاي كاعو النضع مركب السر خلافية ويتها والله يسكو خلاف سي هاي لكن وابنين يا نعلم هذا قاركود سادرادد والله يسكو جيب سنكرا حسين سؤالي ستارة وحي هاي صلاة ده هن لقوتو كنا يم ولا عيده وحونا يستن صلاة ده إن شمع الله توه شمع مسجدك هنا دي مسجدك ودوية أو مسجد كاسا كفض لبضان مولعة ماشي جمع لغو أغي نوا إساقا سادر آدهد يدو دي مسجد كي آدو فوقادة موياني ميلان إسنين إن لغو توكادة ماها حكمة دلو سمية مسجد كان وحوين جمع إساقوي ماد هدي قولابا ميل إسكور وستانا جمع إبالو مايا سواشي سكالا وحايد قفكو إيقا مقر مسامحي كرا هاوا سامحي كرتا وأن تعفو أقرب للتقوى إلى هاي عفسك وحبك محرين الله كعبسك وحوده وبا إلى هاي ناس عفده مركا قفك إنو تشوغا وحبا شردو ماها إنا سيئو قيسي سوي سكفي عن تهاي استوكو عفي سواشا كلا وحايا هاي قفك داد بدا محكا قاضي أو توغا كاقا قاضي سدو توبت كينايا مركو توبت كينا إلهي وطوبت كينا سبحانه وتعالى dadka wixii uu garanayo uu siin doonaa wixoodii uu geyn doonaa si uu u gaarsiiyaba hadii uu garan waayo dadkii wax ka qaadayna sadaq ugu bixin doona su'aasha ku xigta walaalkeenina soo weydiiye waxay ahayd waxaan maqlaa qofku marka uu dhinto ama dhimanayo caleentiisa cadaad miyay wax ka jiraan ma hayna taa qofka wax caleenaha meel ugu taalay oo la yiraahdo way cadaata ama dayaxiye meel bay ku xiran tahay daliil sugaya ma jiro waa iska dareen xagga caadadeena una qofku waqtigiisu baa dhamaanaya sida quraanka iyo xadiidku ay cadeynayaan waqtigiisu marka uu dhamaadana waa la soo doonayaa malaa'igti ilaahay u soo diray ayayna soo doonaya su'aasha xasan waxay ahayd haddii la bixiyo jaaysad shirkada bixiso ma aniga qaadanayo mise shirkadan u shaqeynayay waxa isweydiin la yaa la siiyey ma shirkada la siiyey mise shakhsiyaadka lagu talagalay waxa la tartansiinayaa hadduu ahaa shakhsiyaad dee adiga ah waxa la tartansiinayaa hadduu ahaa shirkado oo tartanka shirkadu ay ku jirtayna abaalmarinta shirkada ah oo hadiyad jeer hadiyadda iyo hibada ama wixii cadiyaha la bixinayo dee cidda loogu talagalay baa leh ilaa waa shay mucayana su'aasha khadri waxay ahayd meheradan ka shaqeeya dhexdeeda ku dilaala in lagula ogyahay baa muhiima markaynu jawaabta u baxno alithmu maa xaaka fi nafsi wa karihta an yadalica annaasu calay nebi maxamed wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam dembi waxaa la yidhaahdaa wixii laabtaada ku wareega ee aada leedahay ma xalaal baa mise waa xaaraan aad karaahiyeysanaysaana jeclayn in lagu arkana markaa qofka meherada leh waa inaa isku mowqif ka tihiin inaad ugu waxan qaadanaysa ama meheradu leedahay waa inuu kala cadyahay hadduu isagu u haysto waxaanaad alaabtana dadka ka soo qaadeed halkan ku iibinayso in meheradu uun ay dee dakhli ka helayso oo loogu shaqaynayo dee macnaheedu markaa waxa weeye si gaar u fikiraya oo wixii inay meheradu leedahay buu arkaa marka waa inaanad wixii xatooyo noqonin qarsoodi noqonin waa in wax kaga heshiisaan ma meheradda iibinaysa mise adaa iibinaya waxaanay u muuqataa mar haddaad meheraddii wakhtigaagii ka iibsatay meesha la joogaana dhexdeedii ayd dadkuna magaceedii ku soo hagaageen waxaanaad ku dhex iibinaysa inay meheraddu leedahay oo ama meheraddii uu yaallo ama meheraddu ay soo amaahanayso dadka ka iibinayso marka ha cadaada warkiisu wallaahu aclam
واتهي الله كبركيو ان شيخ محمد انت انا خطك تلفونك دغيسياشا برنامج لا سو هادلي دي بغو نكون وحن كوريسين دونا سؤالو قرال اني غو سويدي وحنا سويدي سي دغيسها مغعيسا كوسو شغي سهر فرحان سهر وحي لدهي سلام كديب شيخ محمد waxaan ka ganacsadaa shirka la ganacsadaa shirkadaha kuwa alaabta cosmeticska ama la isku qurxiyo keenay tiri kadibna waxa shirkadii ugu tiri hadii aad dad soo shaqaaleysiiso oo dadkaasi alaabaha ay qaataan laga wareeyo ibsado waxa lagu seenayaa lacag ay shirkadu bixiso marka sheekh maxamed lacagtaasi maxay diinta islaamku ka qabta su'aasha labaad waxay leedahay hadii qofku uu ku tukado mar aan daahir ahayn salaadii saa uu ku dhameysto kadibna uu xasuusto waqti dambe oo salaadii ay tagtay waqtigeedii maxay diinta islaamka qabtaa oo la yeelayaa su'aasha saddexaad sheekh maxamed waxay leedahay aniga oo salaada ku jira ayuu ilmo yari igu ooyey kadibna anoo salaadii aan ka bixin ayaan u suul dhabaaliyey bay tidhi marka diinta islaamku maxay ka qabtaa khadka telefoonka ku noqonaya asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh walaalow aan ku soo dhaweynaya waad mahadsantahay magacaad ku bilaab hadda layda waxaan ahay khaalid zayn qulle waxaan joogaa argeysa laba su'aalood baan doonayaa inaan sheekhayo waaye hore waxay tahay magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha sida tan aynu ku noolahay oo kale xoolanool in lagu dhaqdaa xukunkeenu muxuu yahay haddii markaa xoolaha gaadiis wadooyinka ku jira magdhowooda siduu noqonaya waaye su-aasha labaad waxa weeye adigoo beledka adigoo muslima jooga ilmahaagii yaraa faqiis ahaa qof gaala oo aan kula diinahay inaad u dhiibto si uu wax u baro iyaduna ma kuu bannaan tahay waaye waa iga dhan tahay aad ba umaadsan tahay khadka xiga assalaamu calaykum waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu waan ku soo dhaweynayaa waan soo dhawaaya maxamed jabeel iyo sheekh bir iyo farsamo yaqaanadaba assalaamu calaykum warahmatullahi dhammaantiinba waaye waalaykum asalaam waa shaqala horkiisa kaala soo hadlaya maxamed jabeelo waaye sheekha insha allahu tacaala laba su-aalood ba weydiin doona walaal waaye su-aasha kooda walaal waxa weeye qofka marka sekada la siinaya waa sekada geel aye haddii sekada geela marka lagu siiyo qofkii ka gudoonto uu ku yidhaahdo sekadii neefkii geela waa kaasa iga gudoono iga kaxayso haye ma ku odhan kartaa geelaaga hay u dhex jirto waa kaa gudoomo ha igu taranto waaye arrintaa diinta islaamku ka qabtaa inay geelaa kugu sii dhex jirto maadaama qofkaasi sekadii xoolihiisa ka bixiyey waaye ma kugu dhex jiri karaysaa mid kala baxaysa su-aasha labaad su-aasha labaad waa arrinta walaal muraabaxooyinka waaye faananka waaye haddii uu qoladaa shirkadda amba bankaasi ku yidhahdo waxaa soo eego kadibna aada wixii soo hesho uu ku yidhaa boqolkiiba intaasaa ku saaran oo hadhow aada noo keenaysaa laakiin ay shuruud daba dhigaan marka aad waxa aan kuu dhammayno $10 oo dul socdaad bixinaysaa arrintaana maxay diinta iska diintu islaamka qabtaa walaal intaasa waaye khadka xeen ku soconaya insha allah asalaamu calaykum waalaykum assalaam da cusmaan soogan waayahay saddex su-aalood baa insha allah sheekh weydiinaya waaye su-aasha kooda waxay tahay dadkii nimiga haddii hadde nolosha wiil bay ku tiirsan tahay haye markaa haddii ser waxaad maka moodaa dadkiinay tv joogee dee qofki ninka ahay weynaa inuu xoolihii iyagoon dareeninba inuu laga yaabo guurihii tago waaye warsoodnaay dee dadkiini ay ka magaalada ka jaban iyagoon dadkii waaweyn camalka saas ku hayn markaa su-aashu maxay noqonaysaa markaa maalkii oo la dayaay ma soo gelaysa halkaas midkaas ma noqonaya haddii dee aad ba umaadsan tahay waaye khadka xigeen ku socon doono insha allah alo waan kusoo dhawonaya walaal magaca ku bilow maxaa tiri walaal cadaadli haye haye waa kaa qaadnay sheekha su-aashaad weydiinaysaa walaalo waxaan kaa maqlaya walaalo ma leh waan kaa raalli gelinayaa insha allah bal waad shari waad ku soo celin doontaa inta barnaamijkan ku jirno haddii la yidhaaho assalaamu calaykum dhegeysta xiga halo
walaalgeysiyaal waxaad nagala socotaan barnaamijkii dariiqa toosan oo su-aalaha diiniga aad ka soo weydiisaan sheekha barnaamijka fadilatu sheekh maxamed sheekh cumar dirir. dhammaan dhegeystayaashana mar labaad waan soo dhoweynayaa. assalaamu calaykum walaalo. calaykum asalaam. magaca walaal ku bilow. waa yahay haye oo nii beera fule haye faatahayna uu dhintay waaye markaa beerihiisu kulahaa hadaawsa uu gaar lahaa uu gaar u ootaysu aabahay noolaa haye maxay talaaya dhexalka mii soo gelaya waaye halo salaamu calaykum. waalaykum assalaam. maxamed shabeel iyo sheekh maxamed sheekh cumar dirir buu salaamaya. waa kaa qaadna walaal soo dhow. magacaygu waa shucayb maxamed miidal kusugan degmada baki ee gobolka afdal. waaye shucayb. sheekh waxaan weydiinayaa hal su-aal oo horena weydiiye barnaamijka diinta iyo nolosha. su-aashaas waxay ahayd maxamed waxaa soo baxay rag ee sheeganaya inay leeyihiin ruuxan waraabo la yidhaaho. waaye markaasi waxay leeyihiin dadkiibay baad ka burayaan waxay leeyihiin haddaad intaasoo baada bixin weydo geelaaga waracaa waana cunaya. waaye markaasi dadkii marka la yidhaahdo mawax dembiya ayaad xoolada kaga doonaysaan waa la marsiin laayahay nafsadaaxadii diinta waa lagu kari waayey. dadkaasi ma haboon tahay in tallaabo sharciga laga qaado amba la laayab amba la qabto oo dowladda loo gudbiyo. waayahay sheekha bal su-aasha taasaa iyo weydiinaas in mariteel saruma dadkaas waad maasantay. waayahay halo waalaykum assalaam. xamida jabeer islaam. waayahay abdul masoodo maxamed salaam iyo sheekh cumar dirir ayaad dan islaam walaal. xayaak allah. aniga sheekh maxamed sheekh cumar dirir waan ka qaadnay waan kusoo dhowanayaa. magaca ku bilow. magaca maahay waad ii sheegtay waxaan leh su-aasha. waxaan weydiin lahaa sheekh su-aalo yar kamoola. waaye walaal waxaa jira dad markay dukanayaan salaad tusaale ahaan sunna oo kale iyagoo sunnihii ku jira la aqiimaya qeynkii salaada caadiga waa iska sii wadanayaan daatana kadib qofkii intuu salaaddii isagoo taagan ka baxo ayuu iska salaam naqsanaya taagnii ku salaam naqsada. waaye markaa nin sheekh halkaa noor istiimeen jeclaa waxaa kaloo su-aasha labana weydiinaya sheekh salaam naqsigaad ka boodaye macnihii miya yaala. waaye isaga qaabka looga baxaya wey salaad mar haddii la aqiimay waad mahadsan tahay. su-aasha labaad. haa su-aasha labaadna walaal waxa weyaan xilliga ma garanaysa salaadii tusaale ahaan markii lagu jiray haddii lagaa hargalay ee ragcada ma laba ku arsanayd dad baa jira iyagoo safkii ku jira marka salaadii laga baxo markay istaagaan ama hore u baxa si uga baxa markaa dhaqaaqa ay sameeyeen laftooda iyaduna wax masuul la garanaysa. aad baa mahadsan tahay fadilata sheekh. alxamdulilah. su-aalaha su-aasha hore sahra ama su-aalaheeda hore waxay ahayd qof iibiya alaabtan la isku caddeeyo oo yidhi dilaal baan ku siinayaa ii soo iibi xalaal miyay tahay maya wixii xaaraana lamana iibin karo lamana isticmaali karo lamana dilaali karo qofkan iibinaya se xaaraan uga tunbay dilaalkana xaaraan uga tahay waxa uu qofka muslimkii ka shaqaysanayaana waa inuu yahay wax xalaala waxyaabahan la isku caddaynaya in la isticmaali karayna jirka bedelayaana dee qofkii isticmaalaya see xaaraan uga yihin bay kuwa kalena xaaraan uga yihin markaa ma dilaali karaysid. su-aasheeda kale waxayd haddaan ku tukaday mara nijaasa oon ogaaday inay nijaas ahayd ma soo celinayaa haa waad soo celinaysaa shuruuddii salaadda mid ka mid a kaa maqan oo ah dahaaradii adahaara min alnajaasa inaanad nijaastii nadiifka ahayn baa cad sidaa daraaddeed waa mara nadiifaad isticmaalaysaa markaasaa salaadiina soo celinaysa. su-aasha kale waxay ahayd ilmahayga yar ma u suul dhabaalayn karaa salaadda dhexdeeda maya suul dhabaalaynta ama sacabadoo la isku dhufto sacabadoo la isku dhufto waxaa loo ogolaa marka dumarku baraarujinayaan imaamku uu khaldamo laakiin ilmahaaga yar dee gacanta waad ku dhigi kartaa adigoo tukanaya laakiin sanqadho kaleoo salaadda dhexdeedaad samayn maysa. su-aalaha khaalid toore waxay ahayd xoolaha lagu dhaqayo magaalada dhexdeeda ha
hadii la jiro ama gaari jiro ama waxyaa la soo gaadho miyaa lagu yeelanayaa qofkii? Marka hore, xoolaha in lagu sii daayo magaalada dhibaataa ku jirta, oo waxa weeyaan meeshii loogu talagalay daaqi lahaayeen ama ay xoolaha dan u ahayd ma aha, dan dadka iyo duunyada toona dan uma aha xoolaha in magaalada lagu sii daaya. Wixii inta badan ay xooluhu geystaan daaqay cunaan maalintii waa marka ay miyiga joogaan, xaalad gaar ahayd. Laakiin mar hadday magaalada joogaan oo la og yahay inay dhibaatooyin geysanayaan, qofkii baa lagu yeelanayaa. Laakiin wixii iyaga loo geysto dee qofkii u geystay baa lagu leeyahay. Magaalaa lagu sii daayay daraaddeed laguma xalaashanayo oo waxyeelo lama gaadhsiin karo bahaa'imka ama mayeedhada. Su-aasha kale waxa ay ahayd Khaalidina soo weydiiyey, ilmihii yaraa miyuu gaal waxbari karaa? Ilaahay baa wuxuu yidhi walan yajcal allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Gaal wadda uu ku maamulo qof mu'mina ilaahay uma samaynin. Marka iyadoo qofkii uu joogo dal islaama oo uu heli karayo mucallimiin muslimiina inuu gaal u dhiibaa waa inuu halaagay. Nabiguna wuxuu tilmaamay sallallahu calayhi wasalam, kullu mawluudin yuladu calaa fidra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaani. Qofka waxaa lagu dhalayaa isagoo aqbali kara diinta islaamka ee wanaagsan. Labada waalid baa ka saari kara ama ku hayn kara, yuhuudi bay ka dhigi karaan, nasraani bay ka dhigi karaan. Wixii gafaalkaa ka yimaada waalidka qaadaya lamana fudaydsan karo qofkan diinta kala haysta. Marka ilmaha yar loo dhiibo lama fudaysan kara xaaladdiisa. Hadduu xisaab u dhigayo ama maado kaleo cilmiya u dhigayo, xataa caqiidadiisii buu xambaarinayaa. Marka xanaanada carruurta looma soo kaxaysto ee guriga dad gaalaa, mucallinimadana dad gaalaa looma soo kaxaysto. Arrimahaasoo kalena waa in qolada waxbarashada qaabilsani hoos u eegaan si aan carruurtu inooga leexanin. Su-aalaha qalada hore waxay ahayd sakada geela ee laga bixinayo. Haddii qofkii sakadiisi uu bixiyo ciddii uu siiyey, ma odhan karaa ii hay neefkan oo xoolahaaga ha igu jiro? Marka la eego xukumka daahirka ah, kol hadduu qofkani guddoontay oo uu la wareegay oo uu qaatay, wuu ku soo ceshan karaa, waana loo hayn karaa. Inkastoo culimada qayb ka mid ah ay yidhaahdaan sakadaadu aad bixisay inaanad iibsanin xoolahaagana ku jirin ayaa fiican, waayo qofka bani'aadamku waa iska damac badan yahayoo hadhow shaydaanku siyaabo kale ugu qurxin karaa. Waa se xukum ahaan kol hadduu qofkii guddoontay waa loo hayn karaa. Su-aashiisa kale waxaa ahayd masale ku saabsan muraabaxada baananku bixiyaa, oo baankii hadduu wax kuu iibiyo oo shaygii intuu soo iibsada adiga uu kaa sii iibiyo way bannaan tahay. Dee waana wax beecahoo iibahoo wixii uu soo siistay faa'iido wuu ku saari karaa. Lacagtii aad siin lahaydna wuu kugu yeelan karaa, dayn way noqon kartaa. Laakiin waxaan meesha ku jirin labaatanka tobanka aad sheegtee dulsocodka ee kale. Waxbaa kala iibsateen baanka, lacagtii wuu kugu leeyahay, dayn buu kugu qoray. Lacagta kale ee laga yaabo qof fulinta ku jira ama adeegayaashii inuu kaa qaadayo, taasi sax maaha, ee waa in heshiiska horun lagu socdaa. Su-aasha deeq waxay ahayd dadkii oo xoolihii dayacay miyiga maxay dembi ku yeelan karaan? Tii waxay dembi ku yeelan karaan qofka nicmada Ilaahay uu siiyey waa in ugu mahadnaqaa daryeelaana, waa waajib iyo xil ka saaran. Waxyaabaha xilka iyo waajibku naga saaranya waxaa ka mid a xoolaheenna, sida dadkaaga ay uu xilkaaga saaran yahay ayaa duunyadaadana xilkaaga saaran yahay, inaad xanaanayso oo waxay u baahan yihiin cunno iyo cabidba aad siiso, bahalka ka daryeesho, aana dayicin. Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam markii uu sii dhimanayay wuxuu yihi, as-salaata salaah wamaa malakat aymaanukum, war salaada ilaaliya, salaada ilaaliya, gacmihiinnu waxay milkiyeenna ilaaliya. Addoommaha lagu fasiraa, xoolahana waa lagu fasiraa, wixii gacmahaagu ay milkiyeen xoolaha ka mid a. Marka qofka Ilaahay uu xoolo siiyey bannaanka intuu kaga yimaado iska qaylaa tegaya, xoolihiina ama bahalku cunaya ama ay lumayaan, waa nasiib darro weyn, xadgudubna wuu sameeyey.
سؤال هندا أرانا إيسا بيرو إسكالي يهي والالكيو باديها أو كسما يستي لحال كمية يسوق لي مركو هرب بير وحا مضان إنا ينو أغارنا وحو قفكو باري أو تعب قلي يبا بير ليلا لكن سيرها أو أوطي يغا سيرا ليلا الحبا بالي الحبا والحديق مدنوا بير مدنوا سيرو هداد سيرها أو تشيدو إذن كنا ملي هيدين إساقونا ملي دي لكن بير تعب لقليه أو خضرة لقى بيري أو راشين لقى بيري أي تاي إساقونا ويسكالي يهو والد كي آنو لهين تي إساقا إسكالي سؤاش الشعيبية دونا يرى قريبا يهيدو قفكو هنشبين ورابان نقضنا يو حولها عناية دي وحلسين وايو هدا يهرين تاسي چرتود ما ملكا الله شايو قفكينا هل أشكتيو هل كيرو برسيدو ورابها ونقضي ما ورابو صو إستاليا ما إساقا محون لقونا يا مركا كل أرين تاسي دراسة باو باهان تاي قرصور كاا إيا حقيق الرادين مركا ويحي هالكا كصوبحا أيا لغو حسابتا من دونا قفكا لغو أبال مرين دولا إمكا وحا سوء قابل يما أوران كرنو سؤاشا عبد الكريم وحاي تهاي قفكي ساقو سنتو كان يا هدي فرالكي لا أقيمو مسجد كدحديسي أيو قفكي سنتو كان يا مركا سا فرالكي لا أقيمي محويا ليا نبي قاك جوابي صلى الله عليه وسلم لا صلاة إذا أقيمت المكتوبة على معنى الحديث صلاة دي ما ترتبو لما هدي فرالك الله أقيمه مركا ميو اسكال نقاقيا أو شريا أو يسوو صلاة من نقصنايا إنو صلاة من نقصدو كبحوي كدبنا وفرالك كبيرو سأشي سكالو حيات نقاق صلاة النحذي ذا نقاق صلاة النحذي ذا هدي آنو مصلحة الصلاة أهين سحمها هطوبة تنا صلاة وبرنكرا إلهي بعلو وقوموا لله قانتين إلهي إسو تاغا إذنكو آن لقاقين وخشوع صن حبنها قونا خشوع صن قلبها قونا خشوع صن مركا حركاتو هدي أي بضطو أو وكوان علماء قاركو دي لسد حركو وموقضة هدي أي قاردو صلاة دي ويتشبينيس كقفكو قولكو جوجينيا صلاة أهين عندو جوجينيا لقاقنا وجوجينيا انت إلهي هرتاغن يهي انو كحشوده او إلهي عابده ويسيدي حقا هي النبي محمد بن بري صلى الله عليه وسلم والله اعلم واتحي الله كبرك يا فضيله الشيخ حكون غدنا اخذك تليفونك هلو والله المي مغلسه السلام عليكم وحاتكو بلا بدون تمقع ولا لو ولا لو يوسف انا واحد انت على الساعه بس انا بقى عم ان شاء الله هو يجي ترى شيخه واي هاي و هو صار سوا حوايه اصلا ما كان كم انا يا عشان انه واجب كان اي كنا بدا قالت واي اي مرض واحد طبعا مرض انا وقم بعد انه استفدت قدو ابا ومريال ابو مرض وحبي يلش واي عاش الكلام وفق الأمر حاملة ضعاء القديم ذو مدينة كرام الدين يضع حاملة مفروض هذا ما أمسنت خدك حية ألو السلام عليكم وعليكم السلام ولا لو ولا واسع الحمد لله صلى الله عليه وسلم ويديني يا شيخ سؤالك لك ولا إن قف عمرك حنصنا إن دبل قول لي تيا دين تسلمكم حاجة قبضة هذا ما أمسنت السلام عليكم رئيس حية. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أدي أبوكم السلام يا أدي شيخ الله. حياك الله. وأبغى أقول يوسف صالح الرئيسة نشوف حويدين لها. يو من مرك قار أردت وحكي يبني إنه حاجة يدمر كحوقة عصية كأي دوم بروجي بناء ودمر كوكا أو ياها حافظة شوكة حوقة وحلقية على القيمة هوس ودينه. حقنا مرك قار حوقا بركو كدينا تسوى قلب قلب كلا بعد متن همين كيو كان حوقا يرين سام الليلة ومتن تذكر نقول ترى قلنا ممكن هذيك حوقا عدب قوي عدينا مرك مرك سو همين كسي كده متن لبين تبكش كده بيو كان كيو وحنا كوي الدرع عرنت أم حي دين تقطع واتعي هلا إيه صحيح
السلام عليكم. وعليكم السلام. وسهرة أحمد أوكسو هلا صبحه هذا يا شيخ روان بالسلام يا. إيه سهرة راديو سكناقص. رحم كويتين يا ولد سؤال. سهرة راديو سكناقص فضلا. هذا من روان يا خد الخير. ولا أبغى هاي اللي أصل هاي. أي صدح حبلاد يا صدح رمبان النهاي. ولا كميت كمل ولا كوش خيستي كريجي. مركب ولا كميت بستي أي نسوني معنا نقد حلق الله يا كوش ولا عشاء. أدي أدي أنت ضم بس وعش ولا؟ ولا أروح أنكو قريه لما دي بقى عارفوش قيستين. واي. مركز قريه بستين. ويجا وقارا. ها. واي. هذا قارلي واحد نورنا نكو أنا دخلك كتره. ما دامو كسر سرتين العقدة دخلك. أدي أدوب أقول كل شيء لهم قريه ها أيوة بخصنا ويلين قصنا حلا نحبها بخصنا نكو أيجا بستين. What time? Hello? Hello? Walaal, may maqlasa? Haa, salaam alaykum. Wa alaykum as-salaam. Waay, Allah, mitsamu aksu dhu naga lada yadisa. Waay, hay. Sual ban dhu yana shaykh wadiyya. Hay. Sualashan sawaha tkhay, wahaana istahama yarad gamaasi. Waay. Arka wahaan ibina, adu adayk, yir qubar, kayir shaykh ya hasan ibina. Waay. شير اللي يروح كمدة شير سجينة. واي. شير لنوري منا. أيه. كلام لنوري منا. واي. مركا شير كجيلة أبوه. طب كنت بقول ما شاء الله مركا أبوه مركا لجينة له هم مركينه قصص كراه وجيلة تكتموا يعني. وواحد هذا الواحد واحد شير سجيلة يما هي واحد ويا كيف وأنا كوفة هم سيف عمل كوفة هم يفضل أدو ما صنتي خدك حين كسعودنا إن شاء الله ألو ألو واي هاي وحن وجود بدون خدك حجة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا من مغلسة السلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته وأنا سود ونية ولا على شيخ محمد يشرح مورد الربيعات بن سلامة يا مقعيد هو أنو محمد بق سودو ولا على شيخ محمد ديني كتاب أسماء ذا أبا محكو أركي محمد يا مقعيد كتاب أسماء يا وان هيو صمال سكريني ها أيام ولا لسه شيء يا إن المقع الخالق ويا الباري وحر عزيه كبر خرجوا للصطبات بريء يقاس هذا بيو يكوت استقبت دالي ويني إلهي وحو قدره سبحانه وتعالى إلا الله أدنا البارية الخالقة دي لسرعيه وليسا فوكالو إلهي إلا الله بقدره مركا مقاعدة سنة أخرية لو عمل صلاة مبناتي صلاة مبنانا واطعي فضلت الشيخ الحمد لله سؤالها يوسف طهر وحي هاي مركا آتشنا بدا كبا إلا نيس هاتي مرضا وحكا قد ولا ميني جاس دقونا يا مرضا وحكاغد ولا محو يهي با سويدين هدي مريدي اما بي ترنكا ويهين نجاس ما هو ظاهر قفك وانو اسكا مايري كرا هدي انو اسكا مايري نو كتوكان كرا سيدي عايشة با اي شيغي سي حديث كي صحيحة ها مريدا مرنكا قار كود بانكو الكيبي ليدا مرضا نبيغا سيغو صلاة دوسي سعودا هدي نجاس كالتا هاي كادي يديغي يوحي لامدان لغو متوكان كرا والا اسكا مايريا سؤالشي سكالا واحد قبل الأول كله فريق وما كل دعاء أما أدي لفرة ما دعية فريق كاس هاو دعية قرآن كله وحوي كنت المامي روح حتى مركها أول كله مرك الله فرة عدد بحيد وين النقان يو مرك يدشوا قال الله تعالى وأولاد الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن سؤالش خذر واحد هاي مرك الله يستاوين أي الضبكة ما الله يسكد داوين كرا نبي قواه كدقي صلى الله عليه وسلم وح معناها الله يسكد داوين كروي واسل قفي عينه وأصحابي عمران بن حسين بان نبي قعد صلي إنه الضبكة يسكد داويه وقال هذا لكن وحو أشاقيون صلانتي ملائكة إنه وايه وقال شو شاقيه حديث كلا النبي قواه وقلت المامي صلى الله عليه وسلم
caafimaadku wuxuu ku jiraa cabitaanka malabka iyo toobinka iyo dabka la isku daaweynayo. Ummaddayda dabka waan ka nahiyayaa buu nabigu yidhi, oo waa nahyu tanziih baa la yidhaa, xaaraan maaha, waase laga fiican yahay. Sababtuna waxay tahay ictiqaadka ama aaminsanaanta dadka qaarkood ayaa yaro leexanaysa, oo markuu si deg dega xanuunkii uga go-o ayay moodayaan ka wax caafimaadinayaaba inuu dabka yahay. Waana kuwa yidhaahda soomaalidu dab iyo cudur meel ma wada fadhiistaa. Marka intaasun baa lagu diiday, waase haddii ay duruuftu keento waxaa la yidhaa alkayu aakhiru dawaa, dawada ugu dambaysa waa dabka. Su-aasha Yuusuf waxay ahayd, markaanu wax iibinayno rag iyo dumarka wax isku si wax ugama iibine, xaawaladii iyo dumarka waa u dabcinaa, wakhtigana waa kala duunaayo, wakhtiga dadku uu soo wada jeedo iyo wakhtiga habeenkii dambaysa iibkaygu waa kala duwan yahay. Maxaa jira sharcigu ma ogol yahay? Wax dhiboo ku jiraa ma jiro. Dadka qofkaa doonto waad ku kordhin kartaa, kaa doontana waad ka saamixi kartaa, bilaash baad ku siin kartaa ama qiimo jaban. Wakhtiga adag iyo wakhtiga dabacsanna waad kala duwi kartaa beeca. Waxay ku xidhan tahay waxaagu siday u suuq galaan. Mar haddaad wax xalaala iibinayso, faa'iido aad saarayso, waa adiga iyo suuqa sidaad wax uga hesho, oo aanad beenna ku dhaaranaynin, been iyo waxyaabo khiryaamo kalena ku daraynin. Su-aasha saari waxay ahay, aabbahayaanu dhexlaynaayo dhismayaal ama daaro walaalahay leeyihiin ma ku dari karnaa? Dameer dhexalka waxaa la dhexli karaa uun qofka dhintay wuxuu lahaa, aabba wuxuu lahaa ee ku cad ayuumaa la dhexli karaa, laakiin walaalahaa wixii ay leeyihin ku soo dara dhexalka ama daawaynu lahayn iyo magacaasaynu wax ku wada lahayn waxba taa ka socon maaya. Xoolihii aabbo qofka maal geliyey ee dhisay dhulkiisii ama wax ku daray, intaa uu ku daray qofkaasaa gaar u leh, intii aabba lahaana waa dhaxal. Marka qofku hadduu isagu ikhtiyaarkiisa dhaxalka ugu darayo qofkii xoolo gaara lihi waa halkeeda, laakiin waxaan dhaxalka ahayn in dhaxalka lagu daraa waa xaaraan. Wixii dhaxalka ahaa in cid gaara iska qaadataana waa xaaraan. Shay walba sidiisaa lagu wadayaa. Su-aasha ayaa la waxahay, waxaanu iibinaa hilibka geela iyo ka lo'da. Markaa dadka waxay jecel yihiin ka lo'da. Kii geelaanu mid lo'aad uga iibinaa ma saxba, maya waa qalad. Nabiguna wuu ka digay sallallahu calayhi wasallam, waxaanu yidhi man qashanaa falaysa minna, qofka annaga wax sukaaya weydaariya musli kaba kama mid aha. Marka iibka noocaas waa xaaraan, waana dhulmi, qofkiina wayna xaqiiqadii u sheegto oo aad iibkii saxdo. Waana waxyaabaha qofku uu ku naar mutaysanayo. Su-aasha inantaa kale waxay ahayd ee u dambaysay, waxaan kitaab ku arkay magacyada Ilaahay qaar baa markaad akhrido ay dhashu kuu furmaysaa. Maxaa ka jira? Ma jirta arrintaas. Dhasha Ilaahay baa haya subxaanahu watacaala, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yusawijuhum dhukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Ilaahayna magacyadiisaa lagu baryaya, qul idcuullaha aw idcuuraxmaan ayama tadcuu falahu lasmaau lxusnaa. Ka la baryaya waa Ilaahay subxaanahu watacaala, laakiin magac gaara marka la akhriyo ayuu qofku lacag helayaa ama dhalayaa, taasi ma jirto. Wax walba waxaa loo wadayaa siduu daliilka saxiixa ay u sheegay, marka daliil magacyada gaar dhalmada ku khaas yeelayaa ma jiro. Wallahu aclam. Allah ku barakeeyo fadiilada sheikh. Waxaan ku socon doonaa khadkii telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam. Waay, yaa waxaa weydiinayaa salaada, waxaa salaada allahu akbar baa loo kulanaa kowdhe. Waay, dadbaa yidhi maxaba nawis iyo waxyaabo kalaa lagu xuco ayaa lagu daraa. Waay, ee ma lagu darayaa baan weydiinayaa sheekh, mise waa maya su-aasha kalean weydiinayaana waxaa weeye, akaa guriga hoose waxa kaga toosan xabeel kowdhe. Waay, siyaasi ilaa konta talaabo u jirtaan. Waay, xagga xabaalaana looma tukada waan maqlay, marka ma u tukan karaa mise waan wajaadaha kalean uga baxaya. Waa maasanta. Halo, halo, asalaamu calaykum walaalo. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa khadrood joogta magaalada Arkay Soolaa. Waayahay,
walaal adiga shaqada isan idin salaamayaa. Waxaan hal jeelay idin weydiinayaa su'aashaasina waxa weeyaan moobiladan balbalaadhan markaad qur-aanka uu ku jiro sidii masxaf ahaan oo kale markaad istidaa qur-aanka akhriso ma sidii mishafa ma wuxuu kala doonayaa weyso mise adigoo in waqtina wad weyso qabta waqtina ma weyso qabtid ma loo shardeeya in weyso qab markaa waa maadsan tahay. Halo? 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 Assalamu alaikum. Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Adigur hariyo gana iskana qusya wala alo. Su'ashu maha ino qonasa? Su'ashu ino qonasa? Adi salat adkes ya wido atahiyyat koka leh amal sujudi ya rukui ya wajillam codka uu gogo ya walaalo si fiican ma maqlasa haddii aad ka sahwido baa tiri ataxiyaad aad ila wado aad ka tagtaba marka ataxiyaadu kee kii hore kii dambe kii hore haye oo mar labaad haddana aad jiraa mar ragcad baad ka tagtay mar kuul waliba tisuudi sahwi waad la imaanaysa mise wax ka badan waayah su-aasha labaad waxay noqonaysaa adiga jeer beeraha u dowla gooyinkee lays odhan karaa ilbaa ku dhici karta dadku waxay sameeyaan xoolaha dhinta lafahooda ayay beerta tagsadaan si isha iyo wax ay uga dawan way marka isha maxaa ka dawaabaan sheekh weydiinaya dilahayda waa maadsan tahay. Halo fadarta sheekh su-aalaha inankaasuu ina soo weydiiyey daarburuq jooga dooro waxay salaada sidee loo xidhaa waxaa loo xidhanayaa siduu nebigu u xidhan jiray sala allahu calayhi wasalam isagaana yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli xadiidkii saxiixa sidaa aragteen anigoo u tukanaya u tukada innagu maynaan araga asxaabta arko waxay noo soo gudbiyeen inaan usalli odhan jirin allahu akbar unbuu ku xidhan jiray taasaa lagu xidhanayaa xabaalaha xaggooda ma loo tukan karaa buu ina weydiiyey hadday kugu dhow yihiin maya hadday kugu dhow yihiin oo la odhan karo qofkani salaadda xabaasha ula jeedaa looma tukanayo xagga xabaasha hadday laakiin ka fogiino waddooyin idin dhex maraan oo salaaddii xabaasha aan la isu aanaynayn waad iska tukan kartaa oo meel walayn joognaba inta badan waqooyiga waxay naga sii xiga xabaalo waxaa u daliilay nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ihi laa tajlisuu cala alquburi walaa tusalluu ilayha xabaalaha ku fadhiisanina xaggoodana ha u tukanina waa markay aad kuugu dhow yihiin su-aasha khadri waxay ahayd moobaylka qur-aankan ku jira miyuu la mid yahay misxafka mar hadduu gudaha ku jiro aanu iskriimka oolin ama shaashaddan kore oo aanu ku muuqanin misxafka la mid maaha ee nidaamkiisu waa nidaamkan mimari ee xusuusta qofka bani aadamka oo kale kolkaa kol hadduu gudaha ku jiro qur-aanku aanu muuqanin misxafka lama mid aha ee qofku wuxuu ula dhaqmayaa un sidii moobayl caadiya su-aasha inankaas u dambeeya waxay ahayd haddii aan ka tago salaadda qaybaheedii qaar ka mid a matalan waxaan ka tegay laba shay baan ka tegay rukuuc baan ka tegay ama waxaan ka tegay ataxiyaadkii hore sujuudu sahwigii miyuu tacadudayaa oo laba sujuud sahwi miyaa la imanayaa maya wixii kaa dhinnaa salaadda ee arkaantiiyo tiirarkahaa markaad soo dhammaystirato mid ha ahaado laba ha ahaado hal sujuudu sahwi baa kugu filan su-aashiisa kale waxay ahayd caynta ama isha dadkiiyo dunyada maxaa lagaga ilaaliyaa ilaahay oo la baryaa lagaga ilaaliyaa ilaahay baa kaa ilaalinaya markaa isagunbaad baryaysaa wax kaloo kuu damaanad qaadayaa ma jiro ducooyin baa nebiga ka soo arooray sala allahu calayhi wasalam markaa ducooyinkaasaynu akhrisanaynaa ilaahayna waynu baryaynaa markaa ka dhibka ilaaliyaa waa ilaahay ducadaa rabbi aad baryayso ayaynu rajaynaynaa inuu inaga aqbalo inagagana ilaaliyo isagaanaynu magangelaynaa wallaahu aclam. Waa tahay dhegeystayaal barnaamijkeenii dariiqa toosan toddobaadkan halkaasi aynoo joogo waxaanu mahadnaqayaa farsamayaqaanka barnaamijka maxamed jaamac gaal iyo sheekha barnaamijka fadiilatu sheekh maxamed sheekh cumar dirir wa maxamed axmed cabdillahi shabeel idinku dhaafaya
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.